magaalada Garowe oo markii ugu horreysay ka soo degnay ra'iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay madaxweynaha Puntland Cabdulle Gaas halkaas oo kala tashaday sidii lagu horumarin lahaa ama lagu dhamaystir lahaa dastuurka kumeel gaarka ah waxa kale oo ka dhigaysay cabashooyin ay qabeen ra'iisul wasaaruhu marka waxa ka go'an in uu dhulka mara oo wareysto ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan uu ka dhigayso cabashooyinkooda oo ka qaato fikirkooda si loo dhameystiro dastuurkan kumeel gaarka ah si loo gaaro maxaan ku dhahaa hiigsiga 2016 marka magaalada Gaalkacyo waxaan soo gaarnay goor dhaweyd si fiican ayaan lagu soo dhaweeyay ra'iisul wasaaruhu wuxuu ilaa hadda la kulmay Islaan Bashiir Islaan Cabdulle Islaan Faarax oo kala hadlay waxyaabo fara badan haddana waxaan ku sugnahay hotelkan ilaa hadii yiraahdo ra'iisul wasaaruhu wuxuu la kulmi doonaa ururada bulshada haweenka waxaan ku yiraahdaa dhalinyarada waxa uu rabaa inuu ka fikir qaato maadaama ummadda Soomaaliyeed fikirka in la wadaago ay fiican tahay wuxuu rabaa inuu fikirkooda ka qaato cabashooyinkooda inuu isla mar ahaantaas uu ka dhageysto ra'iisul wasaaruhu ma sii wadi doonaa safarkiisa dhulka mise Gaalkacyo ayuu ku eegay ilaa hadii yiraahdo wixii safarka ilaa hadda intaan ogna waxaan joognaa magaalada Gaalkacyo waxaan kale oo idinka hilmaamay oo rabay inaan ku daro waxaan soo laamiga ayaan soo marnay waxaan ku yaraha kanay magaalada Buurtinle oo iyadana sida newska ka daawaneyseen ra'iisul wasaaruhu uu la kulmay oo uu arkay dadka halkaas ku nool si fiican ayaana loogu soo dhaweeyay aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadkii reer Buurtinle ee nagu soo dhaweeyay magaalada safarka haddaan su'aashaas gadaal ugu soo noqdo ilaahay haduu yiraahdo meesha la aadi doono iyo halka ay hawsha noqoto ilaahay diiraado barito ayaan idin la socodsiin doonaa laakiin ilaa hadda intii aan soo marnay intaas ay ahayd hadda ma